qalanka oo ka qabsomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Laascaanood barxadiis hore ayaa waxa uu horeyn ka hadlay duqa degmada magaalada Laascaanood Ismaan Saleeban iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir iyo sidoo kale waliba wasiirka dawladda wasaaradda beeraha Cabdi Waahid waxaana ay ku dheeraadeen muhiimada uu kulankan leeyahay iyo sidoo kale sida uu ugubka ugu yahay magaalada Laascaanood maadaama ay yihiin rag deegaankan ka soo jeeda oo aqoon badan iyo waayo aragnimo badan ba deegaankan la soo maray sida aad ogtihiin waa xusbigii kulmiye gudoomiyihiisii horena xusbiga kulmiye inaad taageersantay weyn isloogan intayna degmada wada joogtay idinkoo ku taageeraya waxqabadkiisa u qabtay ee Laascaanood u ifiyey ee la oran karo waa wax la taaban karo aroo maasalkiisu yahay inaad xog maraystaan waftiga uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha ana gudoomiyaha xisbiga iyo dhalinyarada gobolka ama degmada iyadoo aan ka xusi karo inay tahay markii ugu horreysay taariikhda ay isu timaado dhalinyaro inta leeg taasina ay markhaati cad ka tahay kalsoonida iyo taageerada lagu qabo xisbiga kulmiye iyadoo aynu oran karno muddadii uu xilka hayay xisbiga kulmiye xukuumaddiisu weli anigu gobolka Sool intaan mas-uulka noqday ama xisbi ahaa ahaato ama sideedaba aan u nimaadne in badan baan kusoo noqnoqonayay weli dhalinyaro intaa leeg oo meel isugu timi oo weli markaan runta ka hadlo Soomaaliland u soo baxday mas-uuliyiinteeda caawa igu horeysa gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya mudane Muuse Biixi Cabdi isla markaana ah musharaxa xisbigan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday cadaaladda iyo isdhexgalka bulshada sidoo kalena u guudmaray qodobba ka mid ah barnaamijka xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uu qorsheynayo inuu dalkan ku hago shanta sano ee soo socota haddii uu ku guuleysto talada dalka wuxuu ka bilaabaa musuqmaasuq garta geedka oo yaasha reer miyiga fadhiya marka ninku wuxuu og yahay inaad irkii uu galay uu ka qaban waayo oo inaan hore lahaan jirin wuxuu ka bilaabmaa marka hanti ummadda ka dhexaysa nina xalaashado nina laga xakameeyo ina dabageli waayo waxa weye dhaqan 20-kii sano iyo inta goorisa ay nagu fidafiday xukuumaddu waxay bilowday inay la dagaalanto waxay samaysay hay-adda idhaahdo la dagaalanka musuqmaasuqa laakiin weli ma yeeran ilkihii iyo awooddii ay ku xakamayn lahayd sidoo kale hanti dhowrka haddii aad hashan sare xoogga ugu weyn meel u saaray in hantida dowladdu sida ahayd loo ilaaliyo laakiin maxaa ka horreeya intana caawa joogta iyo inta goor ma joogta waa hadday ku heshiyaan waayo waxa waa maanta haddii inaan Laascaanood ka mida shaqaalaha la yeelo lacag waxaa la soo qabto in suldaak iyo hooyada iyo odayga iyo ardi calaysad ama dhalinyaro calaysad oo maxaa reerkayga waxaa loo yeelay inay soo baxayaan isku mximaaya musuqaala ilaaliyo cadaalada musuqaala ilaaliyo iyo ina kaleyaa la taabanin dawada socon maaya waxaa hubaala haddii maanta layahaa Laascaanood taraafikada oo qula baabuurta oo qula sharciyaha loo sameeyo wadada soo marayaa iyo ka qaadka sameynaya iyo sharciyadii oo buliiska iyo ninka taraafika munishiibiyooda ay tiraahdo baarka xumaar intoo ay soo qabtaan in suldaan iyo dhalinyaro gawadsan iyo reer gawadsan in waxba taabtay inka yegi halkana waxaan iska faraynaa musuqaala dagaalamo xisbiyahu maxaad qabanaysaa ninka madaxa maxaad qabanaysaa dee ninka madaxdu wuxuu qabanayaa wixii dadkiisu kula heshiiyo wixii dadkiisu la qabanayaa waa la qabanaya laakiin haddaad ka soo horjeedsato ood sagul caalaanato dee ma soconayso waxaan ku soo koobayaa kuwa wuxuu yahay waa qodobada inaan wada qaadano iyo kuwa ka furqulmi doona oo inaan caawa halkan ka akhriya dhowaanna waxay soo gaari doontaa barnaamijkii ama manifestadii xisbiga oo 117 bog ka qoran oo bisha January dhexeeda la soo diray wiiga hore waxaan aad iyo aad ka mahadnaqay mar labaad shirkan waxaan aad ugu tabaadeen ee habeenka ee rag iyo dumar leh dhalinyarada magaalada Laascaanood waxaana ay tilmaameen xisbiga kulmiye muddadii uu talada dalka hayay wax badan ka qabtay magaalada Laascaanood isla markaana aanay haba yaraatee garanaynin waxay ku doorsadaan xilligan iyo cid ay ku bedeshaan bacda taxiya mudane gudoomiye iyo mudanayaal waxaan halkan caawa idinku sheegayaa anigoo ku hadlayaa guud ahaanba afka dhalinta
قبل كسول موقف كدلنتا حزبك كان دلنتا قبل كسول كان لسانيهين تاقيريدا يغلنتا حزبك خورنا وقل أذيين إلا أنتو حزبك ومعارض كها حدنا إذياريهين إنتن آيات كوكو رحبان إيدن يرضع أي سقوتي مهارا كان runtii waxaan maleeynaa booliska baan ugu yaraaday ee waxaan maleeynaa inay noqoto kuwo seena qaadeen farxad bay tahay intaas inay la soo qayb galaan dhalinyarada halkan fadhida waxa ay u timid halkan waxa weeye taageerada ay u hayso xisbiga kulmiye iyo inay maanta cod bixiyo u noqdaan oo ay doortaan murashax muuse bihi cabdi waxaan ku faraxsanahay maanta xalfada weyn ee ballaaran ee caawa halkana lagu qabtay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annagoo aan hore helinin xalfadan oo kale aad baan ugu faraxsanahay in caawa halkan guddoomiyaheygii Muuse Biixi Cabdi aanu hortiisa xalfad ma loogu dhigay aad baan ugu faraxsanahay runtii xisbiga kulmiye horena waa looga waxyaabuhu uu ballan qaaday hore uu u qabtay oo waxa uu qabtay xisbiga dee Soomaaliland oo dhan ama gobolkeenaba gobolkeena way moogeen meesha uu xisbiga kulmiye ka soo kiciyay hadday tahay amniga hadday tahay horumarka hadday tahay waxbarashada hadday tahay dhinac kasta meesha xisbiga kulmiye uu ka soo kiciyay way moogeen waa xisbigeenu tijaabinay aragnay waxqabadkiisa waxaan leenahay mudane guddoomiye guud ahaan dhalinyaro iyo bulshooyinka gobolka Sool diyaar waxay u yihiin taageerada xisbiga kulmiye waxaan rajaynayaa hadduu mar labaad aanu codkeena aynu ku soo saarano xisbiga kulmiye iyo guddoomiye Muuse in intaa iyo in ka badanba uu soo kordhinayo dhalinyaradii xisbiga kulmiye awalna garab taagnayn haddeerna garab taagan waxaan leenahay guddoomiye waan ku garab taaganahay markastana waxaan jecelahay inaan codkayga kugu soo saarno oo aanu kugu garab taagnaano insha allah bismillaahi kariim markastana waan ku garab taagnaan doonaa haddii allah awoodda loo ogolaado wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Saxardeed Cadaani ayaa isaguna ka hadlay abaarta iyo baahida loo qabo istaakulaynta iyo iska warhaynta bulshada waxaana uu ahaa qodob guud ahaan bay diidila geliyay dhalinyaradii madasha fadhiday waa inaad noqotaan dhalinyarada maanta halkan fadhida saddexdiinaa boqol waxaa gaari kartaan in ka badan soddon kun ama saddex boqol oo kun oo qof baa gaari kartaan dhalinyarada waqtigan adduunka joogta adduunka dhalinyarada joogta iyagaa dalkooda haga iyagaa ka qayb qaata siyaasadda lagu hagayo waxaan leeyahay waqtigii qabaailka iyo jilib jilibka iyo arigaa laadheeraha loo maxaa ku dhahdaa lagu shaqaysanayay ama ay macna sameynaysay wuu dhammaaday sanadkaa cusub ilaahay waxaa ka baryaya inuu mid khayr qaba inooga dhigo ilaahay waxaa ka baryaya inuu shaqo weyinka inaga saaro ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmad khayr qabta maanta abaar badan baa dalkeennii ka taagani wadhaliyaradiina saddexda boqol ee halkan fadhidaa guri walba galoo dadka ay abaaruhu hayaan haddaad ku shilin kul laana iyo hal dollar hadday isu geygeysaan lacag bay noqonaysaa dad badan oo tabaalaysan oo gobolka Sool maxaa ku dhahdaa ay ku jira aad wax uga qabataan waxaan leeyahay wax waa qaban kartaan wax weyn baa qaban kartaan sanadka cusub ee maanta aan ilaahay ka baryayna inuu noqdo mid khayr inoo qaba waxaan leeyahay waxba ha garanine focuskiina waxaad ku focus garaysaan oo aad saartaan sidii loo midoobi lahaa sidii nabadda loo sugi lahaa sidii horumarka looga madhadhalin lahaa sidii dhalinyarada isugu xidhmi lahayd wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xildhibaan cabdiqaadir indhaindho waa xildhibaanada golaha guurtida ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland islamarkaana gobolkan Sool ka soo jeeda iyo cuqaal iyo sidoo kale bara saabkii hore ee gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyarada runtii aad iyo aad iyo aad anigoo
codka wafdiga runtii marabaad idinku salaamaya waxaan idinku mahadnaqayaa codka buuxa ayaad ku taageerteen tiraahdeenna guddoomiye haddii ilaahay yidhaaho codkeenaga waa kugu soo saareynaa haddaan gobol ahaan nahay dhalinyarteeda runtii intiina fadhida iyo inta kale maqanba oo aad nala gaarsiinaysaan iyagana salaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa bidnillaahi kariimna waa inoo ballanta saad u qaadeen dowladdii riyaarana waxay u badnayd puntland baana hadda dhufaysiyey u geli jirnay dowladdii kulmiye horaanteediina s s c iyo khaatumo iyo wixii ka dambeeyey sannadkii ugu dambeeyey dowladda somalilan waxaan ku ammaanayaa wafdigayagii uu maxamuud xaashi iyo muuse biixi hogaaminaya iyo cadaani ee wakiilka ka ahaa madaxweynaha shirarkii isdabajooga ahaa ee nabadda lagu raadinaya ay qabteen inay midho dhaleen aad iyo aad iyo aad bay farxad iigu tahay hadal waxabaa meesha ka soconaya oo aad noogu raaxaysto waa habeenkii koowaad ee wixii xaflado iyo hargeysa labadikaa ka socon jiray caawa xafladii ugu waleyd baa sacaad ka soconayso alxamdulilah waxaan leenahay waa soo dhaweynayna arrintan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka jamhuuriyadda soomaalilan mudane maxamuud xaashi cabdi ayaa isaguna hambalyo u diray ciidanka qaranka islamarkaana ku sifeeyey ciidan habdhaqan heerkiisu garasho sarreeyo ku sugay nabadda gobolka sool waxaa ka mid ah xoojinta nabadgelyada arrimahan xoogga saaray muddada ayaa ka mid ahayd nabadgelyada gobolku marka loo eego muddada iyadana wax badan baa ku soo kordhay dee caawa way inaga halkaa ku caweynayna saacadda inagoon cidna ka baqayn ilaahay subxaanah wa tacaala mooye oo cidina ayna ilaalinayn way inaga barxaddaa ku caweynayna xilligan ka hadlayo lix sano ka hor duruufta noocani ma jirin mana lamana abuuri karay way adkay waxyaalaha sababta u ahaa iyo cawaaridu waxay doonaan ha noqdeen waxaanu xoog saaray inaanu nabadda adkayno waxaanu hambalyo u jeedinayaa ciidamada qaranka somalilan oo door weyn ka qaatay ilaalinta nabadgelyada waxaa xaqiiqa bulshada reer sool waqtiyadii hore inay dhibsan jireen ciidamada oo markaanu waayeelka la kulanno ama dhallinyarada ama dadku ay dhammaantood hal erey ka sinaan jireen waa ciidamada naga qaada ayaana lagu odhan jiray waxaa fahamkaasi habdhaqankii wanaagsanaa ee ciidamada iyo nabadiisa iyo adkeyntii nabadgelyada bulshada iyo dhexdhexaadnimadii ay ku shaqeeyeen waxay abuurtay in dadku fahmo muhiimadda iyo shaqada ay ahayaan ciidamadaas aanay ahayn ciidamo u yimi inay qabsadaan ama gumaystaan adeerayaal ma nihin dad isgumaysan kara inoko mana nihin dad ismuquulin kara siyaasadda iyaduna saldhig uma aha inaan xoog meel ku qabsanno waa laga soo gudbay waxaa horena isuma inaan gumaysan maantana isma gumaysan karo isma qabsan karaayo waxbaynu wada leenahay waxa aynu wada leenahay inaynu wadaagno baa doowa ciidamada maanta waxaa isbeddel ku marayaa haddii ciidan ka mid a ciidamada meel laga dhaqaajo uu joogay waayeelka oo dhan baa nala soo hadla markay taliyaha soo dhaafaan wasiirka gaashaandhiga soo dhaafaan madaxtooye ahaan bay nala soo hadlaa ciidanka ayaana laga qaadin bay idhahdeen noo daaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee soomaalilan mudane maxamuud xaashi cabdi waxa kale uu xusay isbeddelka muuqda iyo mashaariicda xilligan laga wado gudaha magaalada laascaanood iyo guud ahaanba gobolka sool horumarkana sidaas oo kale wax badan baa qabsoomay gobolkan koob iyo soddon xarumood oo dhismo dowladeeda baanu ka fulinay lixdaa sano iyo dhowrkaa bilood koob iyo soddon xarun dowladeed oo dhismayaal waaweyn iyo kuwo dhexe iyo kuwo yaryar isugu jira gobolka sool oo keliya waxaa laga yaabaa in dadka badankiisu dad badanoo gobolkan ku nool inaanay xogogaal ka ahayn ayaa laga yaabaa waxaynu u baahannahay intaa ka bataan laakiin itaalkeenna intaa ahaa wadooyin baanu ka samaynay
مشاريع الصندوق وهرمونية الصومالي الآن أي حد كسر له صدق مشروع هو أول بقول كان كسر له وعكس سعده أسبتال كي مجال له أو دي بوا بلادي يلا دي سيو قلب عصب لكينه يو دووي لكينه يو دخاتير أتنب يوم متخصص تخصص لنا لكينه يو إلا على بس ما كانت قاعدة وحب كم إذا دوك شيء بورينك يا سر أو أردك بدل أو محو هاي دمويك كي يمت أما كسر بحد دوك شيء ده حد لو هاي دورو وحكم إذا مشروعي بيجرين تمجال عاصمة الجبل كسول لاس عارض ومدير بيجي معنا الدنيا فحنا يا هاي وحهرمكو مو بالله ما يا مدا ما هو علو بحنا إنه هكا كسي ودنو وددارينا قشوب الله نو ده بان السميني وقشها لو يقشها فوق وحكم إذا ما عمل فيدين يدور الدنيا إن الجادة دجانة يدقمون كا محمود حاشي عبدي وحاو قود هم بو عقل عليي لان يرادا سي يساقو كدفاعي ورركا بروبوغاندا دا هيان وحبكا مجران كا بلشادا قاركو دا يفافينا يان كواسيو عن ربين نروشا يوودا چيركا قود هم با امدر هير سومالي لان وفتيقن بلالان اكاسو دا حكومة دا سومالي لان يحسبيقا تلادا دالكا هيا كلمية ودور كمال مودو قدن بيبا سفرو تاريخي يكو غالا بيحين ايي غوبال كسول ayaa waxa ay xilligan ku hawlan yihiin sidii looga wada shaqeyn lahaa sugidda amniga iyo walaalinta umada shaqaaqadu dhex martay ee deegaanka ka tirsan gobolkan Sool.